ugu horeyn waxaan ka mahadcelinaynaa faallooyinka iyo tilmaamaha wax lagu toosinayo ee quruxda badan ee xildhibaanadu soo jeediyeen wixii tilmaama ah ee togan iyagu waa qaadasho falcelin iyo jawaab uma baahna su'aalaha kooban su'aalo kooban baan rabaa inaan anigu dulmaro wixii farsamo ahna waxaan u daynayaa inay ka jawaabo agaasimaha waaxda miisaaniyaddu horta guud ahaan ku noqoshada miisaaniyadda sababaha keenay halkan aan ka akhriyay iyagoo faahfaahsan laba sababood guud ahaan miisaaniyadda in lagu noqdo way keeni karaan inuu dhaqaalo dheeraad ina soo galo oo marka hore aan miisaaniyadda ku jirin oo u baahan kara qoondayn cusub iyo meelo cusub la geliyo iyo in uu yimaado kharash miisaaniyadduna sideeda marka koobaad ee la diyaarinaya waa odoros odoros dakhli iyo mid kharash labadaba lix bilood kadib miisaaniyadda markii aynu miisaaniyaddeennii hore diyaarinay waynu uga dhownahay inaynu qiyaasno qiyaasta rasmiga aynu isleenahay haddii dakhli laga hadlayo iyo kharash labadaba qiyaastii ka sii dhow baynu qaadan karnaa laakiin weli ku noqoshadu waa odoros waxa rasmiga ahi waxa ay dhacaysaa marka miisaaniyaddu dhammaato ayaa la ogaanayaa maxaa dakhli soo galay maxaa kharash la bixiyey laakiin waxaa jira sidaynu sheegnay bartilmaameedyo laynagu cabirayo oo la ilaalinayo inay tahay inaan laga hoos marin marka kharashka dakhliga laga hadlayo iyo kharashaad heer la rabo inaynaan kor u dhaafin sababaha saa loo yeelayna waxa weeye waxaa la og yahay haynteennu intay tahay sidaa daraaddeed waa inaynu galnaa nidaam gunti isku giijisa oo waxa aynu haysanno aynu qorshaysannaa marka miisaaniyadda hadda idin hortaalla ee ku noqoshada ah waxaa laga jaray waxbaa laga jaray oo dakhliga maxaan ku dhahaa kharashaadka joogtada ah 72 milyan baa laga jaray sidii halkan ka sheegay mashaariicdana waxaa ku yimi dhimitaan dhanka kharashaadka ah oo macnaheedu tahay mashaariicdan maadaama hay-ado kala duwan oo dowladda ay gacanta ku hayaan xeerka fulintoodu waa kala duwan tahay marka lix bilood kadib markii aanu qiimeyn samaynay waxaa noo muuqatay in loo baahan yahay in la dhimo si aynu xaqiiqada ugu dhowaano markaynu eegno awooddeenna fulintu inta ay leeg tahay kharashaadka aynu fulin karno inta uu noqon karo sidaas daraaddeed baa looga jaray iyadana 12 laakiin mashaariic keliya lagama jarin kharashaadkeenna joogtadaana waxbaa laga jaray iyada oo lagu salaynayo dakhliga la filayo inuu ina soo gelayo waxaa lagu celceliyey oo su'aalaha soo noqnoqday ka mid ahaa hay-ado kala duwan oo ay mudnaa in waxaa hadda u qoondaysan wax ka badan inay helaan wasaaradda arrimaha dabeddu ka mid tahay waa run laakiin waxaa ina hortaalla oo xaqiiqada rasmiga ah ina hortaalla waxa weeye marka aad eegto dakhligeenna kuma filla mushaharaadkeenna inuu bixiyo intaan wax kale la gaarin mushaharaadkeenna iyo gunnooyinkeenna keliya ma bixin karo dakhliga gudaha aynu ka soo xaraynaa marka halkaa waxaa imanaysa howl weyn oo kulligeen inoo wada taallo wasaaradduna la rabo inay hormuud ka noqoto dadaalladeedii iyo dhaqdhaqaaqyadeediina aanu bilownay oo ah sidii kor loogu qaadi lahaa loona kobcin lahaa dakhliga gudaha waayo marka ay inaga dhammaatay dayn cafisku waxaa la rabaa inaynu ku filaano kharashaadkeenna joogtada waxay noqonaysaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg culayska intaa leeg baa runtii ina hor yaalla oo ina ay tahay inaynu gudanno marka yaas waa mudan yihiin hay-adahaasoo dhammi in ay helaan wixii ay hawsha ku filin lahaayeen laakiin waxa dhinac taalla hayntiibaa iyana dhinac taalla oo u baahan in lagu xisaabtamo arrinta xisaab xidhka waa run waa biyo kama dhibcaan waa lama horaan in xisaab xidh la keeno waxaan ka warqabaa oo laigu wargeliyey xisaab xidhka 2022 in golaha loo soo gudbiyey oo yaallo oo halkan la keeni doono marka kaasna waa ku bushaaraysanaysaan inta dambena insha allahu waxaanu ku dadaali doonaa in xisaab xidhada muddaysan sidooda loo fuliyo haddii eebba yidhaahdo hay-adaha laga jaray kharashaadka la dhimay
inta badan hay'adaha fulinta laga wada jiray laayman muayyanana la target gareeyay oo la jiray oo sharxi doono in agaasimo laakiin si dheeli tiran baa loo jiray hay'aduhu waa kala duwan yihiin waxa laga yaabaa marka arrimaha dibadda laga hadlayo in aan diirada saarin safarada because shaqadeeda safarro u badan hay'ad kalena in diirada la saaro in safarada la target gareeyo laakiin si isu dhaw oo dheeli tiran baa intii karaanka ahayd looga jiray أنا أقول لك أن هذه المشكلة هي أن هذه المشكلة هي أن هذه المشكلة هي أن هذه المشكلة هي أن